waxaa maanta isbitaalka gobolka Bay ee magaalada Baydhabo laga daahfuray mashruuc isugu jira in dhafiiqisyo daaweyn lacag la'aan ah ay ka faa'iideysan doonaan 400 oo qof oo qaliin dhanka indhaha gelaya iyo 4000 oo indhaha laga daaweyn doono mashruucan oo socon doona muddo 10 maalmood ayaa fulintiisa waxa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya hay'adda Human Appeal iyo hay'adda Ocular Foundation waxaana maalgeliyay Islamic Development Bank iyo hay'adda Human Appeal ugu horeyntii qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay ka faa'iideystaan mashruucan indhafiiqista ah oo na la hadlay ayaa ka mahad celiyay anoo la yaabno sawiras le oo garasna qaasna masaakin ee walaalna kamar yaa nan lahayn yalla yari mana isdalka wiinga mana dagaatir iyo caalami ah oo kooyana mana meeliyada ka duwan galeel yari sidii meelka kooy weed ma isin leh mana eediyad aan ma sintin walbi aan noqo batan hatta meel keri markay iya hatta meel keri hatta walli wadi mala wal garash li wadi mala si fiican li soo dhaweeyay een adila ay ku roonay si fiican li soo dhaweeyay wali shaqeeyay ee hadderna ma taqaana een shaqadii wali wada si fiican li soo dhaweeyay loo lama sana haye ee nugu ay keen fiigay lahay ee sheeshi hoob ilaahay dad aan niga ay safayd la in kafiq lamu dogdum لما مين أنا كماري إلا تغ لا يوان ها سدو ها اللول في جاي ليش ها إلى إن كم هذين دكتور كم هذين ولا لك إن كم هذين أجلس معه إثبت على قبل كباي دكتور عبد الفتاح أي بلن قاضي مدة وبرنامج كان صعب إن إلى شقين دونا نقاطير تهوشن فلين يا وحفر حدوي النوع إن barnaamijkan oo hadda aad u jeedaan oo boorka ku qoran oo indhafiiqista ah oo isla markaasna kaalin weyn ay ka qaadanayaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo oo isla markaasna ay tahay muhiimada iyo hadafka iyo ka go'naanta in bulshada caafimaad rasmi ah la gaarsiyo wax walbana markaas ay u baahan laga xaqabtiro ayaa markaas maanta waxa Ilaahay oo noo suurta geliyay in isbitaalka gobolka Bay aan ku soo dhaweeyo dhaqaatiir kala duwan ee ka socoto magaalada Muqdisho isla markaasina hadafkoodu u yahay in halkan ay ka fuliyaan indhafiiqis oo isla markaasina gaaraya tiro ilaa 400 qof oo markaas indhaha loogu fiiqayo isla markaasina daadihinayo ama hormuud u ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo ah isla markaasina nin markaas oo u soo jeestay in bulshada Koonfur Galbeed oo adeeg caafimaad hufan in la gaarsiyo hadafkiisuna uu ahaa marka in bulsho caafimaad qabto in laga helo deegaankan Faa'iso Umar Salaad oo ah madaxa caafimaadka hay'adda Human Appeal iyo Abdirahmaan Abdullahi Sheekh Aadan oo ka socday wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda aniga ku hadlayo magaca hay'adda Human Appeal een dhamaan soo qabgalayaasha waxa ku salaamayaa salaad islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan kadib een mashruucan aan ka wadno ololaha indhaha caafimaadka aan ku gaarsiineyno dadka u baahan oo aan iska dhiibi karin waxaan u mahad celinaynaa madaxda wasaaradda caafimaadka sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka sida ay nooga qayb qaateen inay u hirgalo mashruucii aawadnay xaqiiqatan farxad weyn ay tahay inaan halkan maanta joogo Baydhabo oo aan qayb ka ahay ololaha la dagaalanka indha beelka laga hortagi karo oo aan bixineyno adeeg bilaash ah oo indhafiiq ah iyo sidoo kale daaweyn iyo la tacaalid cudurrada indhaha ku dhaca sidoo kale bilaash ah xaqiiqatan maamulka wasaaradda iyo maamulka isbitaalka waxa uu madcelinayaa sida qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen inoogala qayb qaadanayaan adeega muhiimka ah ee dadka masaakiinta loogu talagalay intii karaankooda ah waa ugu mahadcelinaynaa waxaan kala rajaynaynaa in inta aan joogno ay nagala qayb qaataan in yoolkeenna ah 400 qof oo aan qaliin bilaash aan siino oo aragooda aan soo celino iyo 4000 oo daawo bilaash aan siino oo cudurrada indhaha ku dhaca aan ka daweyn inay agaasimaha guud ee wasaaradda ugu horeeyo iyo agaasimaha istaarkaba ay nagala qayb qaataan taasna waa rajaynaynaa waa inoo ballan qaadeen waa ku mahadsan yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Ibrahim Aadan Cali Soomo ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuca indhafiiqista bilaashka ah barnaamijkan aad muhiimkan ah oo ah in maanaha 400 oo arag kuma goon ilaahay maanaha in sheegada dhakhaatiirtu Dr. Ahmed iyo Dr. Said maanaha in sheegada galantiyo iyo tiimka shaqaalaha maanaha kanaga iyo ilaa iyo 4000 kala oo maanaha in sheegada aniga la sii
adeeg caafimaad oo dhul hariir oo bilaash ah magadoo imanaha in sheegad anil nolosha la abr la kormeer kii daawo baahan dawladsi marka fursad eedan wiin ah oo geeyay imanaha magaalada Baydho ku furanti way eego insha Allah aan qaadan doon madan ka dambeeyto meel raayus howlun la fuliyo magaalada Baydho gaar ahaan isbitaalka weyn meesha soo kala rajeynaya insha Allah adeegyada muhiimka ah in deersan degmooyin kale iyo meel raayus gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalaha baahiya caafimaad yar lan daboola mashruucan rafiiqista ah ayaa socon doona maalmo kooban waxaana ka faa'iideystay qaar ka mid ah bulshada weynta ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay ee dowlad goboleedta Koonfur Galbeed Maxamed Cali Baaqo warbaahinta Shabeelle magaalada Baydhabo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah